halkan galabta waxaan soo ku yeeray kiis aan horey ugu dhicin dalka uguba oo dhacay. Waxaa jirtay taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 2-aad 2014, in saldhigga ay dad dhibanayaal riboot keeneen oo ay sheegeen in la waayey gabadha hadda marxuumadda ah oo la yidhaahdo Ruqya Siciid ayaa leh. Kadib boliiska wuxuu galay baaris iyo baadi goob iyo dad aan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayo oo ehelkii marxuumadda ah oo ciidanka boliiska gacan siinayay oo rag iyo dumarba leh. Baaritaan dheer kadib oo dhinacyo badan leh, ciidanka boliisku markii uu galay aniga oo uga mahad celinaya Ilaahay, waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay horta intaan meydka la helin, ciidanka boliisku waxay galeen howlgal, waxay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiig leh Muna Maxamed Cabdillaahi, Muna Maxamed Cabdillaahi oo ah gacan ku dhiiglaha koowaad, iyo shan qof oo kale kuwaas oo kuwa lagu eedeynayo falkan dilka ah ee foosha xun ee hore aan dalka uga dhicin. Intaa kadib waxaanu galay baadi goobkii sidii loo heli lahaa rag iyo ruux marxuumad Ruqya Siciid ayaa leh. Ciidanka boliiska iyo dadweyne ehelkiiya oo iskaashanaya iyo dad badan oo kale oo reer Soomaaliyeena waan halkan uga mahad celinayaa. Waxaa maanta lagu guuleystay in la helo marxuumadda oo god loogu qoday kadib markii la dilay, laguna aasay guriga gacan ku dhiigleyda laga soo qabtay oo gurigeeda oo ku yaala xaafadda Axmed Macal Haaruun agagaarka Kaybalka dhinaciisa maxaan ku dhaa Bari Waqooyi. Kadib halkaa waxaa laga soo saaray meydkii marxuumadda. Waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaana halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo ubadkii iyo saygeedii iyo walaaladeed uu ka mid yahay Cabdi Siciid ayaa leh, Cabdirasaaq Siciid ayaa leh uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haydi ka siiyo, wa inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa kadib baaristu intaa ku ekaamayso, ciidanka boliisku waxay ku jiraan howlgal ballaaran oo ay hawsha iyada ah ku cid kasta oo gasho waxay ku qabanayaan gacan adag oo naxariis lahayn. Haddaan yaro taariikhayda ka siiyo, eedaysanada koowaad Muna waxay ka mid ahayd dadkii beriga horena farkii sheerka ah loo xiray. Ciidanka boliisku berigaana waxay u gudbiyeen maxkamadaha iyadoo dacwadoodu qaadista dacwadoodu socotaana ugu dambeysay waqtiga. Marka taasna intaas ma rabo inaan wax xogaha kale iyo waxyaalaha kale aan ka hor dhaco maadaama baaris lagu jiro. Waxaanan halkan leeyahay bulshada reer Soomaaliland sidaa ay ciidanka boliiska ula shaqeynayaan inay ula shaqeeyaan, halkana waxaan ugu soo celinayaa mahad cid kasta oo falka ciidanka boliiska ka gacan siisay ayaan halkan mahad ballaan uga soo jeedinayaa. Waxaa kale oo iyagana aan uga soo mahadin ciidankii boliiska ee sida hagarlaanta iyaguna hawsha u dabagalay markii ifafaalaha kiisku uu soo shacbaxay. Waxaan ku yidhi taan magacaabay iyo shan qof oo kala xidhan, cid kasta oo ay gashana haddada imika ay soo gasheen howlgal baan ku jiray, cid kasta oo ay gashana gacan biro ciidanka boliisku qabanayaa. Falka waxa u xidhan imika lix qof oo taan magacaabay ka mid tahay, baaristii baana lagu jiraa. Mana rabo inta ay ka badan inaan ka hor dhaco, waayo kiiska baaristii baan ku jiraa. Taa waxa weeye waxaan ku yidhi, waxaan filayaa inay tagdo hore ku dhaaftay. Waxaan ku yidhi horaan u qabanay iyadoo arrimihii loogu eedeynayo, maxaan ku yidhi chief oo shaqadii waanu eedeynay maxkamadda aanu horgeyn halkaas inay deetaasi qarac wanaagsan tahay filayaa. Waxa weeye horta dembigu waa ka hortagii ka daba tag, dembigana marka raad la helo ayaa la qabtaa, raadkii markii la helana waa la qabtay. Waxaan ku sheegayaa inaan falkan yahay fal ugub ku ah Soomaaliland oon hore u dhicin kulli muddo dheer baan boliiska ahaa. Fal noocaan weli ma soo marin. Waa far khatara, waa fal aad u fool xun oo arxan daraa. Waxa weeye si degdegana ciqaab adag oo sharciga hortiisa ayaa lagu mari doonaa cid kastoo falkaasi ku cadaado oo gacanta lagu hayo. Allahu naxariiste Ruqya Siciid ayaa leh halka lagu aasay ee gacan ku dhigasho ku aasayna waa halkan, waa godka weyn
sida uu noo sheegay taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland ee sareeyo guute Cabdullaahi Fadal Iimaan, dabcan godkani waxa uu dheeraynayaa in ka badan 3 mitir, waana fal ku cusub Soomaaliland gudaha deegaanada Soomaaliland. Halkan ayaa muddo 8 cisho ah ayay ku jirtay oo lagu aasay oo qaab fal xun loo dilay. Waxa uu taliyuhu sheegay in ka badan 6 qof loo hayo dambiilayaashii, sidoo kale halkan waxa ka qayb qaatay qaybta bariga oo hoggaaminayo taliya Mursal. Godkani waa god dheer, waana dhaqan ku cusub Soomaaliland iyo magaalada Hargeysa. Tali wuxuu sheegay inay ka hortegi doonaan guud ahaan waxyaabaha noocan oo kale. Xamse Cali Bulbul, duleedka bari ee magaalada Hargeysa.